fiidnimadii hore xalay weerar ismiidaamina ayaa waxa uu ka dhacay xindaabka madaxtooyada qaranka qof isku soo xia waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku qarxiyay agaarka maqaaxida baar bulsho oo ah maqaaxi inta badan ay isticmaalaan ciidamada iyo saraakiisha dowlada aaare isugu jira dhimash dhaawac ayaa la sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in qaraxaasi kliya uu geystay kasaaro askari katirsanaa ciidamada dwlada kliya uu ku dhaawacmay weerarka ismiidaaminta ee goobtaasi ka dhacay waxaa jiri kara hasaare intaasi ka badan maadaama goobta ay ahayd goob ciidan xilligan uu ahaa xili habeen ah isla markaana aan la xaqiijin karin hasaaraha in intaas uuka badan yahay balse war kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in qaraxu ismiidaamin islamarkaana isu qarxiyalkaasi qof iskusoo xira waxyaabaha qarxa liya dladu waxa ay sheegtay in qaraxaasi uu ku dhaawacmay askari ka tirsanaa ciidamada dwlada oo la sheegay in uu ku sugnaa bar kontrol oo lagu hubiya gaadiidka oo si aada ugu dhawaa goobta uu qaraxuka dhacay lama oga khasaaraha rasmiga ee weerarkaasi ismiidaaminta ka si ismi dhashay balse waa markii labaad ee baar bulsha uu qarax ka dhaca waxaana jirtay in horey uga dhacay qarax qarh ismiidaamin ah oo galaaftay nolosha tobaneeyo qof